قدوميها قبل كيران عبد الله يسفرو يوفد هجامين يوها يا ما انت سو غاري مقالة الجوهر عاصمة دولة قبلت كير شبله وفدغان وحا قيب كا خار كميدا مسؤولين تا دقموين كا دولة قبلت كير شبله كواسو مقالة الجوهر قبل كشبله دا لحو ايميد انا اي كا قيب غران شركة قبلة دا يد دقموين كا دولة قبلت كير شبله كاسو كفرمية مقالة الجوهر عاصمة دا مامول كير شبله gudoomiyaha gobolka shabeelada dhexe axmed meer bakran ayaa ugu horeen munaasabada soo dhaweynta ka hadlay bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin salaatu salaam ala rasuulillaah maanta waxaan joognaa garoonka caasimadda jowhar waxaan leenahay wafdiga yimid oo gudoomiyaha gobolka hiiraan ugu horeeyo iyo dhammaan gudoomiyaasha degmooyinka qaybooda kala duwan ururka dhallinyarada iyo ururka haweenka iyo dhammaan inta kaloo la socoto wafdiga ka mid ah soo dhawaada aan leenahay ku soo dhawaada caasimadeenni aada iyo aadaan maaragtay ugu faraxsanahay inaad maaragtay soo gaartiin idinkoo nabad qabtiin anagoo nabad qabnan ilaahay inuu nageeyo meeshii aan maaragtay shaqada ku qabsan lahayn aadaan maaragtay ugu faraxsanahay soo dhawaada aan leenahay hadal badan ma jiro waa soo dhaweyn hadal wixii waa noo dambeyn doonaa haddii ilaahay yiraahdo ama meeshii loogu talagalaa bala tigi doonaa marka gudoomiyaha idinla gudoomiyaasha qodka socda ee shabeelaha dhexe idinkuna waxaad ka mid tihiin wafdiga ka mid tihiin aada iyo aada u mahadsantihiin dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan oo maaragtay oo gudoomiyaha horkacayo gudoomiye waxaan ku leenahay soo dhawow gobol shabeelaha dhexe kusoo dhawow caasimadda jowhar kusoo dhawow aada u mahadsantihiin gudoomiyaha gobolka hiiraan cabdullaahi sufurow ayaa waxa uu mahadcelin u jeediyey mas-uuliyiinta maanta ku soo dhaweysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Bismillaah alxamdulilaahi rabbil caalamiin wa sala allaahuma calaa nabiyina maxamedin sal alay wasalam asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan halkan kelmateyn ku aadan soo dhaweynta naloo ku sameeyey airboorka caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle noogu sameeyeen tiimka uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka iyo maayarka iyo madaxda kale ee qiimaha badanne waxaan leenahay walaalayaal waad mahadsan tihiin. Waxaan ka mahadcelinaynaa soo dhaweynta iyo qaabilaadda halkan aan kala kulannay ee walaalaheenna kale ee gobolka Shabeellada Dhexe uu noogu sameeyey annagoo ka socona gobolka Hiiraan degmooyinkiisii iyo maamulkiisii gudoomiyaashii haweenka ee degmooyinka gudoomiyaashii ururka dhallinyarada ee degmooyinka iyo dhammaan wafdiga kale ee aan isla soo lug helnay cabdiraxmaan xuseen cumar wadani warbaahinta qaranka Jowhar.